isarag xiisale daawadayaal ku soo dhawaada Gaylan Media waxaan idin soo gudbinaynaa wareysi iyo xog waran xasaasi ah oo xog badan xambaarsan oo aanu la yeelayno shakhsi caadkeed in lala kulmo sanado iyo maalmo ka hor xog wareysigan xasaasiga waxaan ku gorfayn doonaa malafyo waaweyn oo xog badan ay dadka Soomaaliyeed ka hayn balse dhacdooyin dhacay oo ay yihiin kuwa taagan ilaa maantana la joogo waxaan la jooga oo marti noo ah Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin soo dhawo waa dhawahay waan ku faraxsanahay inaan maanta isla joogno dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan marka looga hadlayo waa kuma Fahad Yaasiin waa kuma Fahad Yaasiin haddii meel aan ka bilaabo maqaal waa horta waa kan kula jooga haddii laga wado taariikhda iyo background-ka magacaagu waa Fahad maxaa ku raaca aniga waxaa la yiraahdaa Fahad Yaasiin Haaji Taahir waxaan ku koray qoys tiineed intaanan ka gudbin Fahad Yaasiin dhowaan waxaa la shaaciyay Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin maxaa farqiga u dhexeeya waa maxay labada magacba waa jiraan Fahad Yaasiin wuu jiraa Fahad Axmed Daahirna wuu jiraa marka dokumentigu waa sida Fahad Axmed Daahir ugu qoran laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof waa magacyo israaca waay oo la wada yaqaan oo hal qof oo Fahad la yiraahdo Yaasiin la yiraahdo ma Soomaalidu dhamma taqaana magac qoysna way leeyihiin magac dokumentiga ugu qoranna way leeyihiin laba magac la tahay magac saddexaad inuu jiro dhici kartaa markaan yaraa Cabdiraxmaan baa la yiri jiray koritaan ahaan waxaan ahaynaa inaad ku barbaartay gobolka Gedo halkaasna aad ku hana qaaday dulmar kooban ku sabay koritaankaaga aniga marka koowaad waxaan dhashay 70-meeyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow waxaan ku koray qoys diineed waxaan ahay hooyo koris ayada ay barbaarisay ayada ay korisay wayna nooshahay ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka u hawsiyeed iyo labadaba yani waxaad ku kortay agoon agoon kuma korin laakiin waxaan ku koray hooyada bay korisay marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyay aabahay wuu noolaa oo caafimaad qabay laakiin durufa jiray dartood markaas uun hooyo koris baana sidii aan Soomaalidu baa taqaana in badan ka mid ah hooyo korisay nolosheyda intii aan guuleystay intii aan wax qabtay intii aan wax bartay intii aan noolaa Ilaahay ka soo koow qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday yaraanteedii baan quraanka bartay waxaan u maleynayaa anoo 10 sano ka yar inaan quraanka xifdiyay markii aan ahaa 13 jir Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yiraahdo kabiir kabiir baan dugsi quraanka noqday kabiirnimadaas waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin quraan noqdo intii aan 16-17 jirayna macallin dugsi quraan baan noqday cimrigeyga ugu yaraan 9 sano 11 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyay macallin dugsi quraan oo aan dad waaweyn quraan baray dadka hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyay laakiin marka baadiyaha la joogo magaalada marka la joogo dadba quraan la baraa waa la dhameeyaa dadna kuwo kale la baraa yani Fahad waa macallin dugsi quraan waa soo maray noloshayga bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi quraan inaan macallin ka noqdo waxaan aaminsanahay in noloshaydu inay guuleysato ay laba shay asaas u tahay waalidkay oo hooyaday kuu ka tahay iyo noloshayda inay quraanka soo bilaabato sagaal sano ku dhawaad oo cimrigeyga amarna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo salaada si joogsanta salaada tujinayay taraawixdana tujinayay sidoo kalena macallin dugsi quraan aan dugsigaas iyo masaajidkaas xagee ku yaalay meel kala duwan uu ku yaalay Kenya ku yaalay Soomaaliya ku yaalay xataa markaan jaamacadda dhiganayay jaamacadda waxaan ka ahaa macallin quraan waa maasan tahay da'daadi kurnimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yemen ma jirtaa Yemen waan ku soo waday waa markii dambe oo aan waxbarashada qaybteeda jaamacadda aaday jaamacad la yiraahdo Jaamacatul Iimaan ardaydii ugu horeysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray jaamacadda muddadeedu waa dheeraa ma aanan awoodin inaan dhameysto sanada maxduud ahaan dhigtay oo taas igu kaliftay markii aan mar dambe had baratay markaa waxaan bartay maado isku dhex jirta waxa la yiraahdo culum insaaniya marka maadooyin shariicada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda psychology-ga cilmiga bulshada juqraafiga
شكون حجرة وكل ما من إنسان ما أنا دم إنسان قيب كم إذا هندكتي لكن جامعة كنا مرضى ما كده ما يست كسكو إن وح برشال قيس ديمت كسو جيد أو سيدا ضدك الصومالي دا إن بلان وكم إذا أي أكتها عما سيابك كل دون لوري حتى نادوا على شكته إن قيس ديمت كسو جيد يمن حكى لك سوق عاتي أو نافسيسن وح برشال جامعة حلو بان كان نقضي حياة الدين تكتب بدأ قارو علماء كأخرستي وحان حاضر محاضرين علماء وين الدنيا ذا كم ذا سيد الشيخ مقبل هادي الوادعي الشيخ محمد حسن ددو وهذا عالم وين موريتانيا شرف وين إيه هاد علماء سوا وين إن الأركي أيوة محاضرين هذا هيد حلو سلفية أو علماء ذيك الدوانة يمن شو فكرة سلفية إسلامية عام سنة كصوت عادف فكر كسلفي أو خكر يعني وحتى عن دورتي معها هو ما كان عقلي يستهو يدي وحجاب نيد فهد وأوري أنت أنا دور سؤالات أو كلا أنا أوجد بين فهد من ليه حرفة كلا وري النمو حرفة ذي كلا معلم قرآن وري النمو هي معلم قرآن حرفة كلا مجرد حرفة صدق حاد من دوا سياسة حيان كوري النمو ده سواء قرما صوب بلوغ وحان ku galay waxaan leeyahay afka carabiga lagu dhaho hiwaaya dox ila jacashahay 1996 95 aakhirkiisa baan bilaabay article qoraal yar inaan qoro 2000 markii la soo gaareena waxaan bilaabay inaan Somali Talk website leeyahay aan ka mid noqdo dadka wax ku qor jiray muddo 6 sano ku dhawna editor baan ka noqday website-da Soomaalida ku ugu horeeyay ugu saameynta badnaa buu ahaa كيسس فربضان الدفاعي وصاب ونقضي إني سمار ذو كبرار كتو أي كم تها كيس كي بدأ أرتكلت جو كتابة عن كقر جري وسنين لها فهدي سنين تلا دي جري وسياسة ذو كفال ينجري كبعد وحان نقضي وحل إلى ذو فريلانسر وري حرة وأنا نقضي بي بي سي ذا عربية تلفزيون العالم لي ذو إلى هذا جرو إيران كشقية إذا عدد فربضان وأجنبية جورنال عربية عن كقر جري سيد قدس العربية الشرق الأوسط لكن فريلانسر ما يقصنا وش ما يقصنا وحنو ها فريلانسر لبس انا كل وقت شركي وحن كفر جري السودان تيكو هذا اللي ينفاشا ويكو هذا اللي ينكونفورت السودان اي السودان اي كل ما هاتي مركز دم هشيس هشيس كاسنا ودلي ان السودان كونفورت اي كا غوستو ان سي ايدو هشيس لبوي هاي موديل لبس انا بي بي سي العربي كان فريلانسر وها دكتي ادو الشقيسين مهند حفظ وحيش يعني هذا هاينين قراءه انت عاد كجرتي سلادي شرط سمعت ترك أيضا حكو قرطي أو مدة دير فعلا دي سنين تي في هذا كشو قيسة التلفزيون لما التلفزيون أو كلام هذه شرط قرال ضمبا ما قرطي أو أنا هين حلقي صحافة ضاع عاد هلك حكو قرطي علم بارس عن قري مركيان يعني صحافة ضاع كوري جي تي في أنت عالم علم بارس تعادين ما يوحون حكو قرطي جدون مركي أنا هشيد شقده جزيرة بلابي وممنوع أنا أذكرت قرال كونتركت جي كجرتا qoraal raayigaaga ma qori kartid qoraalada aad kaydisay ee ku jira maanta baraha ee kaydka xiliga aad ku qortay Soomaali Telecom sala ka soo qaadanay faalada isniintahay waxa ku jira maqaalo siyaasadeed oo ka hadlaya xiligaas marxalada taagnaa waxa kamid ahayd soo gelitaanka ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya waxa kamid ahayd doorashadii dawladda kumeel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay oo aad ahayd wariyashi tabineed qoraaladaas maanta marka aad aragtid hadoo siyaasadda soo galay meel mustawi sare ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed loogu hadalay ma yahay kamid noqday qoraalada marka dib u akhriyay haddareen tamaan waxa kale oo aan marka kugu siraadinaya oo ku siraacinaya qoraalada ku Ethiopia ku saabsan maanta dawladda ay la shaqeynaysaa xulafa dhow ay lahayd haddareen tamaan waxaan dareemaa inaan aniga ahay wali wax isbeddel ma dareemo Ethiopia shalay inay caado u ahayd maanta ay saaxib iyo xulfad dhow la tahay waxa kala duwan marka aad kaliya fakareyso oo aad qol intaas ku soo xirto ra'yigaaga si xor u sheegaysid iyo marka aad masiir umadeed ka fikireysid marka aad masiir umadeed ka fikireysid waxyaabo far badan ku xukumaya waxyaabo far badan ku xiraya Ethiopia laftigeedana isbeddel baa ka dhacay Ethiopia-dii oo markaas aan nolalka ahayn waddanka soo weerartay dhibaatooyinka u geysatay xukunkeedii meesha waa ka baxay Ethiopia cusub baa timid marka mowduuc gaar haddii weydiinaysid maogi laakiin wax ra'yigay iska bedelay ma jiro intii aad ku jirtay saxaafadda saaxiibada badan saxaafadeed ah lahayd oo Soomaali ajaanib kulli isku jirta
siyaasada ma la soo digirgootay mise saaxiibadaadii saxaafadda halkii baad ku xirtay? Haddii dabcan kala shaqaan noqonay qaarkood oo shaqadoodii ku hareen, anigana siyaasaddii waxay kugu qasbaysaa dad cusub baad la shaqayn doontaa, laakiin xiriirkoodii waa hayaa. Dadkii wanaagsanaa oon saaxiibka ahayn weli saaxiib baan nahay. Qaarkoodna siyaasadda ila soo galeen baa madaxda ugu sarreysa oo dalka saxaafadda ay ka wada shaqaynayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo. Fahad, wariye qoraal keliya baahiye ayuu ahaa, warbaahin caalami ayuu ka soo shaqeeyey. Maxay tahay sababta marka uu xilka yimid uu uga dhuntay warbaahinta? Warbaahintan aqaanaa, marka qof warbaahinta yaqaana kuma cararo. Anuguna markaas dowladda afhayeenna uma ahayn, uma qaabilsanayn madaxtooyada afhayeenka ma noqonin, hay-adii aan ka shaqeynayay afhayeen uma noqonin. Sanad iyo xoogaa madaxtooyada aan joogay, wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay hay-ad sasantifa. Hay-addaasna nature-keedu sidaan u shaqeynayay baa sax ahayd. Warbaahintan aqaanaa, maxaa ula jeedaa? Warbaahinta aqoonta qofka u leh kuma degdego. Waa wax ummadda nacfigeedana qayb ka ah, dhibaatana mararka qaar gaarsiin karta. Marka nature-kii hay-adihii aan ka shaqeeyay, weli waqtiga ugu badnaa hay-adaha amniga aan ka shaqeeyay, taas waxaan weli aaminsanahay qof kasta oo sirdoonka qaranka madax ka noqda inuu iska ilaaliyo warbaahinta, is-aruuriyo si xogtiisa iyo waxa uu ka shaqeynayo u asturaadaan adduunyadana saasi u badan. Iska ilaaliyo ma waxa loo jeedaa inuu la dagaalamo? Wallaahi, haddii aan rikoorka hay-adda nabadgelyada intaan joogay baarto, wariyayaasha lamaanan dagaalamin, waa soo dhaweynay saaxiib baan noqonay. Laakiin xogta inaad ka xadideen ama laamaha amniga guud ee dowladda ahaato, weliba aragtida adiga ay kaa imaanaysa ayaa in badan la sheegaa. Oo aan ogaanay dad kala duwan oo xog raadiyay warbaahinta marar badan ka cabatay xogta helitaankeedii, adigoo la rabay inaad wariyo tahay, soo dhaweysatid, saaxiib dhow ay kula noqdaan wariyaashu, maadaama aad tiimka ka mid ahayd sidaad horey ugu sheegtay, sidaad u aragtaa eedeyntanaas? Wallaahi, kaftan waxaa jira aan sheego ah, markii aan warbaahinta joogay, waxa aan maqlo waxaan ugu dhibsanayay marka aan sirdoon maqlo waa ka carari jiray. Markii aan sirdoonki soo aadayna, saxaafaddu waa ka cararnay, waa run hadalkaas. Laakiin labada neecer oo shaqada kala duwan, wariyuhuna war buu raadiyaa, sirdoonkuna sir buu qariyaa. Marka shaqadeeda waxay tahay wixii sira inaan qariyaba. Laakiin hadday rabaan inay war helaan, dee wasaaradda warfaafintaa jirta, wasaaradda arrimaha dibadda jirta, hay-ado ku shuqulay warka u doontaan baa jira. Laakiin dooda ah inaad adigu califtay maskaxda ah in xogta dowladda la koobo oo warbaahinta laga ilaaliyo oo la faaf reebo ilaa herkee eedayntaas ka joogta? Maya, waxaa la isku qasayaa inaan aniga warbaahinta iska gaabiyey shaqadii aan dalka u ahay darteed, iyo dowladdu inay warbaahinta iska gaabisay, waa laba doodood oo kala duwan. Meeqa sano ayaadan weligaa wareysi ma bixisay? Wareysi waa qaadi jiray, laakiin wareysi aan bixiyo mar aan idaacad wareysi sii waa u maleynayaa inay hal mar ahayd, mana xusuusta. Sidan oo kale aan u joogno, laakiin wareysi TV ah oo ama aniga la wareysanayo kana u horeeya. Aljazeera intee sano ka shaqeynaysa qaybta wararka marka laga hadlayo? Isku dar Aljazeera oo dhan waa network, waa ladhahaa Aljazeera shabakad net, shabakad Aljazeera. Waxaan u shaqeeyey taqriiban 12 sano oo xiriir ah. Waxaan kasoo bilaabay wariye, waxaan kasoo bilaabay inaan noqdo madaxa xafiiska Aljazeera ee Soomaaliya, haddana waxaan noqday madaxa xafiiska Aljazeera ee geeska Afrika. 7 sano ka bacdi ama 6 sano iyo bar ka bacdi waxaan u wareegay qayb kale oo Aljazeera ka mid ah, leeda markas Jazeera lidaraasaad oo qaybta cilmi baarista ah, oo markii u horreysay la sameeyey in Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, aan aniga wakiil uga ahaa. Cilmi baaris xoog leh baan samayn jirnay, qaarna aniga aan qori jiray, qaarna aan dad u xilsaaran jiray. Hadow, ilaa heerkaas inaad noqoto qofka Afrika laga qaato macadka cilmi baarista ee Aljazeera, aaminaada heerkaa leh, Fahad muxuu ku kasbaday? Waxaan la mid ahay dadka kale Aljazeera u shaqeynaya. Meel qof Aljazeera dalacday keliya ma dalacday? Laakiin Afrika Soomaali marka laga hadlayo, Afrika laga sii hadlayo, waa qofka keliya ee Aljazeera ah ilaa mustawaha Soomaaliya. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo Aljazeera shaqeeya. Qofkii ugu horreeyay oo Aljazeera u shaqeeya anigu ahaa. Maybe in la abaal mariyay shaqadeeda ay fiicnayd. Wariye ilaa iyo cilmi baare u shaqeeya TV-ga Aljazeera ayaa noqotay. Kadib dowladda Qatar aad ayay kugu kalsoonaatay, waxaana noqotay qofka ay kala hadasho malafkeeda ama arrimaheeda ku wajahan Soomaaliya. Warkaasi ma runbaa? Waa goorman ka hadlaysaa marka? Markaan wariyaha miyaa ka hadlaysaa? Wariyanimadaadii markaan ku koobno, siyaasadda waanu aadi doonaa, laakiin wariyanimadaadu waxaa noqotay geydka albaabka dowladda Qatar marka ay doonayso inay ka ogaato macluumaad kala duwan xaalka Soomaaliya
iyadoo ay dawladuhu dhisan yihiin ama ku meelgaar ahaa ama dawladu joogta haatee qofka lala xiriiraya inuu fahan noqdo saameyntaas sidee fahad ku keenay? Ani ma aqaan xogtaas meeshaa ka heshay. Dawladda Qatar aniga waxaan kala shaqaynayay Al Jazeera ee dawladda Qatar iska leh ayagaa maalgelisa. Hadda koor baa nin diblomaasi weydiiyey, waxaan ku yiri inta wariye CNN u shaqeeyo masaafada u jira dawladda Mareykanka baan u jiray dawladda Qatar. Laakiin marka ciddaan u shaqeynayay Al Jazeera ahayd not dawladda Qatar. Al Jazeera dawladda Qatar iska leh. Haddii CNN ba Mareykan ba iska leh. Marka qofka CNN u shaqeeya dawladda Mareykanka u shaqeeya. ما وحن مجرو حرير فهد يدولد قدر انتي وريها هكذا حي وعيو صامرتي عرمها الصومالية ايضو عن دولد دي صومالية صومر استقى صوى كلا حل قف مسؤولة دولد قدر كترسن الى دولد دي صومالية ان مسؤول كنغضي لما كل من وليقى وليقى لما كل من وحن لا كل ما يوحي اهيد الجزيرة يعد مضاحة ايئة حدود كل امو قد بينا وحن امر يعني ايضا لفتقود ان وريه امو باهنين با ويها يستين مكانيزم كلا يحكر رات سدان fulay xant isma mooga taad yasiin iran taadi ma kamid noqotay dadkii ku tababartay macaskaraadka iyo xariihii military ee kooxaha islaamiyinta Soomaaliya lahaayeen tababar noocay ah military ma kooda military ah ma waligeen ma galin macaskar xirooga marka ahayd xilliyadii 90aadkii oo Soomaaliya saxwaad ku aad u soo kabceen ay doonayeen xukunka Soomaaliya in loo bedelo islaami inaad kamid noqotay ma jirto qaybta aad weydiinayso waa mucaskar iyo tababar waa mucaskar iyo tababar waligeey ka mid noqon xara military ma gelin xara tababar ma gelin waligeeyna ka dagaal ma gelin markii wariyaha noqotay ama qoraal ha ahaato ama muqaal ha ahaato ama imaadaba xilliga muqaawamada aad baa si furanay dhig badan baa haysay dagaalkii socday ee Ethiopia looga soo horjeeday maxay ahayd waxa goonida xiriirka ku riixay shaqada wariye aan ahayn qadiyad ahaan baan u rumaysanaa ciidanka Itoobiya dalka Soomaaliya mid inay ka baxaan sidaa darteed xamaasad dadka ka badan baan u hayaa marka wariyinimadeeda waxa shaqadeeda kamid ah inaan dalkayga ku difaaco marka xilligaas dalkayga laakiin aan xaqiiqada sheego markaas laakiin dalkaaga difaacays waxaad aaminsanaynaa taa xurudir dalka Islaamiga sida nin ka dagaalamay waxa ugu dirir oo qori qaadanaya ma ahayn laakiin wariyinimadeeda waxaan ugu adeegayay ummada Soomaaliyeed ciidanka ajnabiga ee u yimid inay ka baxaan waana u taagnaa wayna dhamaatay markii aad wariyaha noqotay xiriirka kooxaha islaamiyinta aad la sii yeelatay ilaa heerkay gaaray haddii su'aasha sidaa u dhigayso ma aqaano wariye waa inuu xiriir la yeeshaa cid kasto niyu samayso si gaar ah kooxaha islaamiyinta ee Soomaaliya islaafiga ee dagaalamay ee aaminsanaa ma inta aniga wariyaha salafiyadu awood military ma lahayn marka aan wariyaha noqdo caalamiga noqday oo wariyaha Al Jazeera aan gaaray salafiyadu awood ma lahayn haddii maxkamada u jeedo moogi xilligii ay Soomaaliya Al-Ittihaad Al-Islaami ka hirgashay ee ay xoog lahayd ee ay gudaha meel ka mid ah maamulisay ee ay qow iyo boosax saldhig military ku lahayd ma kamid noqotay Al-Ittihaad Al-Islaami su'aasha xogaa sidaa u dhigayso khalad yar baa ku jira xilligii ay isfaafinayeen kamid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay mise ittihaad ma kamid noqotay laba su'aalood bay kala tahay marka taa ay weydiinaysaa ma ittihaad ma kamid su'aasha hore ee mucaskaraadka waad ka soo gudubnay waxaan ku weydiiyay ma kamid noqotay al-ittihaad al-islaam al-ittihaad al-islaami waxa ka guda weyn salafi horta manhajka salafiga waan ku barbaaray waan ku koray tarbiyadeedii qayb ka mid ah waaye kutubadii horeysoon akhristay ayagay ahaayeen waan hadaa ku yiri markaan aqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan aqliyeystay marka ururka al-ittihaad al-islaami wuxuu kamid ahaa ururada ugu waaweynaa dalka jiray jiilkii dhalinyarada ahaa markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururada islaamiga ah ama xarbay u noqdeen aniga waxaan kamid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah ku qanacday ururka al-ittihaad al-islaami xubin ka noqday darajooyin sarsare waliba ka gaaray waana ku faanaa ilaa xaqiiq gaartay darajahan marka laga hadlayo al-ittihaad islaam nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated hadda ma ka gaaro inaan sharxo laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxa la yiraahdo rais iqliim gobol inaan madax ka noqdo gobol ka ahaa gobolka madax ka noqdo ma rabaa hadda inaan sheego al-ittihaad islaami way burbureen hubkana way dhigeen waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula waxyaabaha ugu waaweyn maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a siyaasaddana saameynay ku leeyahay ma jirtaa markaa kadib al-ittihaad islaami inay ka wareegeen magacii cali cisaam
بكتاب والسنة عادين كم نقطة حركة ضد الاعتصام ده لقاه من نقطين حبينا هان يعني نول بقى اتحاد حبين كان نقضي لكن قلش واحد له قل فلون هذا لا مية يعني وحنوج إذا قف كست الاتحاد حبين كأها مركي مقع على بدل مقع عسو جوري مرك أنا اعتصامكم أبيرن أورور كيبه بجوريبه وحنا كييميد أورور تجمع لهذا وقوي الصومالي كجري يا الاتحاد الإسلامي بقى إسكوب بيري لو بدو مركي إسكوب بيرن بوا حكى له شيء مقع عسو على اعتصام الرو مرك إسكوب بعد الضلم بعك بحاي oo muru rak kala furmay koox kala soo biiray ay kamidinka waxa maan saxwaadka joog Soomaaliya joog islaaminta markaas aduu meel dhaxa istaagtay labada dhinac dhinacna kumaad dhinacyada kala duwan dhinacna kumaad biiray maya ma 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 day fahmin waxaan ku yiraahay aniga itixaad baan ku biiray itixaad iyo tajamuc baa soo yimid itisaam bay la baxeen su'aashu waxa weeye itisaam ma kamid tahay maanta mise kamid tahay hada su'aasha ma wa furnaba ururkii aan ka tirsanaa itisaam noqday markan buu wad ku jirtaa haddii ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa ma baahnid shahad hiwaayadiisu waa maxay hiwaayadeedu waa waa akhris ana wax akhriyo ana wax barto mar walba serious ahaado mar walba serious inaan ahaado mar walba jaad baan ahay nolosheyda dhan marka wax badan oo dadku ay ku mashquulaan mana jecli mana ku mashquulo heesaa maligista ma maligisto banooni mana ciyaarin waligaa yaalahay waligaa banooni ma taa waligaa ma ciyaarin ma wadde jid aan maray lugta ku dhufta ma garanay laakiin banooni uma labisanin ma daawanin waligaa ma daawanin shaleemana waligaa ma galin markaad rabto inaad chaanis haysatid oo nasatid intii siyaasadda aad ku jirtay waxa ku nasataa waxba akhriya أما بوك ما أخريها أما أرتكلان أخريها وحما أخريها وأنا أرجع لهم كل راح يستوى أخرس بوك تا على أخري دي كوا كهلا يا هو قامن تا سياسة دا يكسو ديك تا وحيبا أقول بدون أن أخري يعني وتاريخ دا مركا ولي بتاريخ الإسلام كان وجع له سيرة النبي عليه الصلاة والسلام تاريخ الإسلام كسو حكتي دولة العباسية دولة العثمانية دولة الأموية تربيه أقوى ناكسن أو سياسة لقد هي هنكر نحن واحد سنة تاريخ الإسلام فهد أدب سقري طبعا كستنا إلى صوداف مرات دف ينادر أو سورة لقيه الميان أذ أيو عدك تاي إن لقوا جاد أما عاد كاتي سورة دي سو أو فساحة مقالة دي سي يوري سي دي سمعين لارك حكوا دور دين أسقريس إن برنامج صباح مهمة إلى ذا مقرنين هداينا وانكو شاقي هي أدي سردوان كان أشقيني ولي وان آمن سنة يقف كدو سردون يهي انوس أروريو انت على سردون كان نقن كهر اياد قو آمن سي انا دمان اسقلي سي صوما مايا حدي يعني دورد وحان أشقينا يبا شان سنة با كهر كهر دورد وما شقينين كهر لكن ما كاقا هر سورة دا اي معلومات كاقا وي كومنا يهي صوما طبعا كي سنة يقود دم بي هدي سواني وريها هاي وافر لاسع جزيرة كهد جري وافر لاسع وريس قاد جري ومر والبا تي في لايف وسو قل جري markaas ay isku qariyay baraha bulshada ma istamaashaa social waligaa ma furanin waligaa fursad fiican aan uga faa'iideysan karo account twitter aniga aan leeyahay ma jiro account social media oo dhan facebook aan leeyahay ma jiro waligaa ma furanin wax kasta oo social media oo magac ay ku qoran oo munaasabad fiican aan uga faa'iideysan karo aniga mali waligaa ma furanin ku tala jirtaa haddana furad ila hadda fikirkayga wuxuu ii sheegayaa inaan furanin waxaan aaminsanahay qofka maskaxdiisa inuu asaga maamusho maskaxdaadu hadii dad kale kula maamushaan waa khatar weyn sida dartay social media dadka waliba waan dhahaa ha ogolaanina in maskaxdeenu shirka noqoto guri furan oo cid walba soo gali karto inay noqoto fahad dadka Soomaalida dad badan ayaa jecel inuu u noqdo qof ay ku daydaan tusaale ahaan marka laga hadlayo qof saameyn badan ama dawlad ha ahaato ama ha ahaato sida uu u dhaqmayo iyo sida marar badan iyadoo aad loo dhaliilayo loo maagayo waxa badan laga sheegana qarsada oo aamusa maxay tahay waxa aad adeegsatid ee gaarka ee siyaasiinta kale ee Soomaalida maanta markii la dhaliilay Brito calaya siyaasiyuhu ka jawaabay adiga laakiin aamuska maxaa ka faa'iida wallahi de waxa suuragal ah still khibradaan saxaafadu u leeyahay inay tahay in la iska daba qayqaydi waxa ma soo kordhinayso waxa fiican hadalkaagu inuu munaasabad leeyahay waqti uu ku aadan yahay waqtigaasna uu nacfi u leeyahay qodobka labaad aamuskayga aniga ma ahayn waxa aniga kaliye doortay shaqadeeda qayb ka ahayd marka nin sirdoon oo shir jir jir ay taagan waligeed lama arkin Soomaaliya ka dhici jirtay wax saxna ma ahayn
إن أنا نجا إذا عدسو استاجا أو أنك هلنا مناسبة ده ذي ما هينبا جيف ستاف مرك أهين أف نحتوي ده فهين بيلهيد مرك متجرين صابين أنت سو استاجا أن إذا عدك هلا حرب أنا سو جو الجبيو قيبتا كسابسان وكم فهدي أسين سو عش وضم السان ربنا كويدي وحوايد ضد بدن أصو ماليات حدي سكدة يا أمد على يرا إن فهد ويهاي قفي هيك سنيان محكولة الله صدح شيء بمقرة الله مرك كوات هدف كودا هي الشقة ضد إن إصلاحاته هدف كي أصعدان هي الشقة ضد إن إصلاحاته مدى اللبات مورال كودا ضمير كودا هي الشقة ضد إن إصلاحاته مدى الصدحات وارد كيسينو قد عيست هدينو ليهين سؤال كلا أي سؤال عطي وحلوش يا جانو رمضان أمين أه كبقول عن شاله صحبة والله داني واسح ما ذكره لكن واد داله أنت كنت ذلك رواد داله قف كي أن سياسة كبل لنا إن إلى ليان سكوت ديا وقت بدن قليو حتى هذا نوع أنا خسارة وان رعاه بلنتي أم بلن وين يقول عادي مرة فر بدن تندب بلن لك جلي سياسة لك جلي أنا أكين ماشى إن أنا كقول سنين لكن شخصية دي هنا يسهرته وماشى أن كلها مرة بدن سياسة ده يقف لماذا هذا يسن إسكا كهراعين قف لماذا هذا هو كوهرته أبدا ضمع سنتي فهد ياسين قيبتي كساب سنايد وكوم فهد ياسين وانو سعال بدن كاوي دي هدا دي وقلاتيد وحان شعر عينا كو قدبو تفضل وانو قدبو قيب كلا وآه سياسة ده إيه سو بيرتان كاري سعاش كوبا فهد قورمو سياسة دك سو بيري والله وحاجر الدثير لرهو استحفقة هي سياسة ودرس هذه هو هذا سياسة مسافر بأوشرتها مركا وحي أنك شقين إنه ورين إنه دعوين كي دعوين سياسة ذي هيد هذه أنت سياسة الصومالي أي سعتين بدن كي دوكو دحشري مر أرتيكل بانك قري مروا وريني مر سياسيين تان لجوجي لكن هذه تحل دولة ذات قرما قبته لو كن يتدبي تبان كي بان قبته وشق الدولة ذات سوقل مركي كوجه الرئيسي أو ستة صح على سياسة دا. ولو سفر قشيد أما وحاف صومالي قلو صومالي ساملي دي سياسة هيد قرمة يحيد ودور شوين كي ودن بيدلك الله بكم يلا بيه طبان كي سبتمبر وحالة دوتي صومالي حسن شيخ محمد دور شد يقوه رسي مقشا كدع دي حيد وحان اوغادي معلومات كون اي حقيقيين انات كميد هاي دادكي حسن شيخ كوقان عاي اني صور لسان ومدحونا كدقان وقالو لها سقيبا كنغوت صح ميه؟ أولانيه مدحوين حس الشيخ لما كون لبيت وان قيب بانكها لعج أتكسو قادة دولة قدر إن حس الشيخ محمود لسي ومدحوين وكون نقضي لما كون يلبيت وانكي أيانو هنا معلومة الله حريرة صحبة بسمع ما إن أتكوك أن عيسي دولة قدر إن يتاقرت مدحوين حس الشيخ سوء مدحوين ونقض ما هو حقيقة ما وحبا أمك أوريا بهابا أمك أمو بهنين بالعقل الله لكن واحد كم بدها يتكوحد أولا لها مدحوين هذه أولا وحنا نقول هم نقول كرا مسكح وحنا نقول نقول كرا كونكشن وحنا نقول نقول كرا ضد كي أنا أقول إياه وشك وصاحبه وأبوره لكن وربحين تاس وح فافي واسو ما هذا ده كفافي حقيقة نكون مدرسنا تطلع وح كج ما ورف فافي وأنصل إيرال دهين واي مترت هدوا بكو إيري ورف فافي وأنصل إيرال دهين واي ما نأوبه نيم با لو كشان يطمن كي وحد سكدي ده حلو زيرنا والله مقعاوي رجل وزارة كسوم مجاوي وزير بالقوسوم مجاوي وكعود دارت أيضا برلمان كلا قال حاول دار مركز دولة ديجرتي أنت أنا الوزير كلاي مجاوين أنا أولي بكو احترام عليه كنا قدرنا إني وزيري مجاوين وزير كده كذا لي مجاوي حكومة دي وحياة رجل وزارة عمر عبد الرشيد حل جاس قناعة السياسية هي قناعة دولة مركز ديجرتي اسمه وافق سنين مركا وحندي دنا وحد ضمير كيغا يو قلبي كيغا يو قناعة اي سرالي كاهين انان كمين نقضو ساسا انا وقعد دارتي سي احترام لي او استرام بانا وقعد دارتي امان شيهي مدحوني حسن شيخ اللابا كن لابيو تمنكي وحالا بلو دي كلمد لي لاهدو ملكي لها الدولد داد بدن وحي قبان انات كمي دهايد ملكي لياشي الدولد داس داد كي وحكا دستي ولي بكوي فولات كاها سيدان هوري كوغو شاگينا دولة كلا علاقات كود أمام ملف كود هاي
وليبا حلقاس مزولي دادو اي دولد داس قدر بنك هذا كتم ديا سامين تيدا تاس مساح بامس وقال والله دي انو حكم ده هذا نيردي الصوماليات مدحوين حس الشيخ لبكون لبيوت طبعا قرب استاقي هو قانكي ساقبل صنع انو دلك هو قامي كشقيني دوركي ان كلها نواك قوتي لكن ان عاد مرضى بس قواتينا يا شرتي وزير نوادا السياسات كود جدي سان حقتكو هايو منوشي كرتاها ليا اللبو وحيابها قناع على انتا كوغن عموي دي مركي الدنبينا دولودي سكمل نقطة مركي هرون الدات كي لسي انا تكمل نقطة والله هدا ما دام ايتها مرحلة لصور رافي صنا ضبضان ايك سوريجين انا نهوس وقدا دقا مرهبا لكن سيكو بانكو الى داي قناع عدل السياسي قاهيد يدمير كيغا يحب كي دول النمو ده مركز لهم ملاي باك كلا دوانا سيدا درتيد وحان كسمي انسحاب وان كرح بحي مدحوين الفرماتشو انت اوسن مدحوين هنغون حليق حسن شيخ حكومة دا ساد وزير كديد دي انا تريز الوزالة للرادسي اولا اولا اوقشي ان لما قعابو اي سورة قلوي دي سيدا كدبنا على الحكومة دي وقبح دي تاس ايان هينا حد كلاد ويا مركز وحي اهيد كي كو مدحوينه حس شغله دورتي دتكي مدحوينها او دواء قف بقف بالراي قبي او تلي رئيس وزاره مدحوينها لسيناي قف بو حق قبي هبل رئيس وزاره كو هبون هبل با كو هبون وا صح وا كميده ها دتكي اني كليه ما هين دور قف بان هين قبي ان مركز رئيس الوزاري هوري بو اها محمد عبد الله فرماجو انو نقطه رئيس وزاره سب مدحوينه هنا كم قنعن حق من اولى انو سن كو قنعن لكن كبعدي ولا سي شقي هلكا كما سو بلاون كلا تجن سياسيه waa laga yaabaa inay ka bilaabatay waxa la dhaho dhibic yar oo madow inay ka bilaabatay waa laga yaabaa laakiin ka bacdi baa wada shaqeynay waa ka xaal arintaas waana wada shaqeynay ado ku qancsan in farmaajo aniga ra'yoon baan lahaa go'aanka asaga iska lahaa farmaajo markaas waa walaalays xaqiiq ka soo bilowday siyaasadahan isbarashadeen madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dadan saaxiibanahay ba horta iska haybaray markii uu raisul wasaaraha ahaana wareysi baan markaa qaaday laakiin maana sheekaysan in oo dad shakhsiyan u sheekaysan maana ahayn ka badii ragan saaxiibanahay ba iskaay baray markaasan sheekaysanay markaan sheekaysanay afkaartiisa siyaasiga ah baan ku qancay oo aan dareemay aniga qanaacaadkayga iyo afkaartiisa siyaasiga inay is waafaqsan yihiin dawladdiisi mulkiilaha dawladda markala soo laabtay markan hadii fahad 2012kii door xoogan uu san lahayn 2017 fahad asoo laabtay farmaajana madaxweynu noqday oo ololeeyay 2012 wuxuu noqday mulkiilaha dawladda madaxweynayaal hore iyo siyaasiin badan iyo shacab Soomaaliyeed iyo warbaahin badan erayga mulkiilaha dawladda alu waalis ninka maskaxda dawladda uu ah warkiisa ku kala socoto waxa uu isaga yiraahdo kaliya ay shaqeeyaan aragtaas sadu aragtaa Bishaaro bishaaro waxaan kuugu bishaareynayaa application-ka BC waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta BC waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka fiiri walaalow laba arrimood waa mowduucaas wax badan baan dad uga sheekeyay laakiin maanta ugu horeysa amarna public aan uga sheekeyn doono horta erayga mulkiilaha erey asluubaysan maaha dawladda in la dhaho qof ba mulkiila ah erey yaani qarannimada iyo jiritaanka umada iyo baaxada dalka uu leeyahay in qof loo sheego xogaa ma haboona waa erey arintii ka xumahay dad mas'uuliyiin oo waaweyn isticmaaleen oo erey yaani aan ku sifeyn kara waaye kuma haboona in dalka iyo dadka la dhahay ba mulkiila laakiin waa cudur siyaasada dalka muddo dheer soo hayay oo institutionnadii in la qafeeyo dawladdii la qafeeyo oo la dhaho hebel waana wax nidaam ka xisbiga aha iyo xisbiyada siyaasada oon hana qaadin ba qayb ka ah in marka wax la shakhsiyeeyo taas waa mid labaad waxa waaye maxamed xuseen maxamed abdullahi farmaajo ugu dhawaatay daday weydiinisay khald ma ina u dhawaado hoggaamiye ka soo qof ba saaxiib la ah nabi maxamed kaleey sallallahu alayhi wasallam abubakar baad dadku ugu dhawaa abubakar umar ibn khattab baad dadku ugu dhawaa marka every leader hoggaamiye kasto dunida yimaada qof saaxiib la ah waa jira aniga sharafay ee taa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay dadka ugu dhow iga dhigtay saaxiibtinimo marka laga tago hawlaha dawladda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhamaad oo siyaasiga inaad go'aanka u dambeeyay lahayd go'aanka u dambeeya marna ma yeelan karin laakiin waxaan joogay
institutionada lagu kariyo go'aanka barnaajif waxaan ahaa madax xafiiska madaxweynaha agaasimaha guud ee madaxtooyada shaqadiisa waa taqaan madaxweynaha qofka ugu dhowaa marna waxaan ahaa agaasimaha nabadgelyada sirdoonka qaranka waa qofka madaxweynaha shaqo ahaan ugu dhow oo amniga dalka iyo mustaqbalka dalka jaangooyntiisa tala kale marka fahd yasiin inuu madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo talada iyo siyaasada processka lagu karinayo qayb ka noqdo xilkeega keenay anuu qof ahaanteed ma keenin mulkiila ma lahayn dawladdi madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo shaqaalaan u ahaa dawladdaani waana uga mahadcelinaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu i siiyey laba fursadood oon waddanka ugu shaqeeyo laakiin awood badan leh haddii awoodda meesha ka raadinaysa ma aqaana ama dadku ka raadinayaa waxaan ku yidhi madaxweynuhu marka uu go'aan gaarayo institutionna dhariyaa lagu soo kariyaa go'aanka sirdoonku waa kuwa ugu muhiimsan adduunka oo dhan dhariyada marka lasoo kariyo dhariyada mid ka mid ah madaxka ahaa saas darteed madaxweynaha markaan annaga u geynayna talo waxaan u geynaa wuxuu kala doorto tan iyo tan iyo tan baa jirta tan baa tii adiga munaasab kula aqaado laakiin intaasoon optionaa jiran warbixintaana jirta marka koofiyaddii uu isagu ii geliyey ee ahayd shaqadu isiiyey baa waxay keenaysay dheriyadii wax lagu karinaya mid ka mid inaan ka shaqeeyo awooddaas ma la dhihi karaa fahad wuxuu adeegsaday dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan leh oo qaarkood ay dhibsadeen go'aamadii uu karinayay inay noqdeen ama uu soo jeediyay kuwa la qaatay oo dad soomaaliyeed dhib ay kala kulmeen dad soomaaliyeed dhib kala kulmay hadda hadal ballaaran waaye laakiin go'aan kastoo la gaaro dad baa dhibsanaya dadkii waddanka dhibaya baa laga yaabaa inuu dhibsanayaan dadkii waddanka dhibaatada ku haya dhibsanaya waxaa laga yaabaa go'aanadaas inaad adiga ahaan waad ku faraxsan tahay inaad saad u qaadateen aad soo jeediseen madaxweynuhu qaatay wixii ka dhalanaya inaad saas aad u aragtaan maslaxad haddee waxa aan dalka u joognay waxay ahayd in waddanka loo adeego madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka waa ilaaliyaha danaha qaranka cid kasta oo ku kaalmeynaysana waa inuu kaalmeysto oo institutionadii dowladda ah hay-adihii kala duwanaa ee dowladda mudane aad baa kaaga mahadcelinaya waraysigaaga iyo waqtigaad na siisay waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo madaxweyne farmaajo markii uu guuleystay waxaad noqotay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka waa qofka ugu dhow sida aad hadda tilmaantay shaqo ahaan madaxweynaha horay waxaad u diiday wasiir xukuumadeed oo xasaanad leh oo baarlamaan ansixiyo oo shaqa qabta wasiir iyo agaasimo guudna way kala sarreeyaan nidaamka dowliga marka laga hadlayo tii hore waxaad ii sheegtay inaad ka cududaaratay darajo ahaan waxaa sarreysay wasiirka agaasimaha hoose maxaa ku kala doortay waan kuu sheegay waxaan ku yidhi qanaacadeeda siyaasiga ah iyo afkaartii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iswaafaqay markay iswaafaqeen marka waddanka inaan u shaqeeyana aan go'aansaday shaqadii uu ii dirsadaan qabanayaa shaqadaasuna iga dirsaday agaasimaha guud ee madaxtooyadana u noqdo waana ku qanacday raalli iyo nus baan ku ahaa waana ku faraxsanaa madaxweynahana waan uga mahadceliyaa mar walba waxaan rabaa inaan u gudbo intii xukunka aad joogteen nabad iyo nolol fahadna uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasimo ku-xigeenka hay-adda saddex dowlad goboleed ayaa madaxdooda isbeddel siyaasadeed uu ku yimi doorashooyin ka dhaceen madaxweyneyaal la doortay madaxweyneyaashaas waxaa la aaminsan yahay adiga fahda ee maanta aan ishor fadhino inaad lahayd door xooggan oo ku aadan sida xukunka ay ku yimaadeen ma sax baa arrintaas qayb baan ka ahaa dowladda soomaaliyeedoo markaas jirtay oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo hogaaminayay aniguna aan mas-uuliyiinteedii ka mid ahaa dee doorashooyinka dalka ka dhacay ra'yi bay ku lahaayaan qof baa la fiicnaanayay qofkaasay taageerayeen qofkaasu inuu guuleysta ka shaqaynayaan marka maamulkii markaa jiray shaqadii aan hayay qayb ka mida waay sax inaad dowladgoodyada farageliseen madaxweyneyaal soo doorteen dowladdu aragti ka yeelatay horta faragelin ereyga la dhaho sax ma ahan anugu ajnabi ma nihin madaxda dalka aan ahayn laakiinmarka qof madaxa lama dhaho waxba farageliyey waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee nisa haddii aad ii ogolaato oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiya uga haystaan hay-ad xogteedu kooban tahay macluumaadkeedu aad iyo aad dadka soomaaliyeed is xog badan uga ahayn haddaad ii ogolaatid oo aad diyaar u tahay inaad si gabasho aan lahayn aad uga jawaabaysid su-aalaha aan ku weydiin doono waxaan diyaar u nahay malafka inaan furno soo dhowo oo gosha soo dhowo mar haddaan waraysi ka ogolaada waa inaa ogolaada su-aalaha
ما تعجل هاي نظبرت القرآن الكريم كأهي علوم الشريعة وكاري مركز كنورين أونلاين أو برو أديو جوري جاي شوغا قرآن كهجادة علوم تكلا إسلامك وحيفا فاينك الأعلى نظبر شاشتك هاجم غضب.